هدانا للإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخير خلق الله تبارك وتعالى وعلى الصحابة غر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال شيخ إسماعيل إلهي هبرك يوه وحو إذن كغه الضي قبرنا مسلمة دعا يدور كأي كل ضحي دين تن إلهي في دين تيدا يدعو دك شقين تيدا وحان إذن قدر يا إخواني في الله قفكو هدو داعي نقون وايو إساقا اللغو نقون يا قبر يا هاي أدقو هدي دين تا إلهي أدك شقين ويدو وددك أوي يلي ويدو راحة أدهيساتو يحسلوني دا أدريا ميسو أدقا اللغو يلي دونا أدقا بادي دا اللغو يلي موضوع أن كورميو يا موضوع شيخ أو كورمينا علاقه أيا أدحيسا وحدوك تيهين قفكو مركو داعين نقونيو وحال لغربا وحيابا بادن si ay daacwadiisu u mira keento. Waxa ugu horeeya waxa nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam uu ku suntana oo ah raxmad iyo naxariis. Ciddaad u yeedhayso inay kaa dareento inaad u naxariisanayso. Walidaalika baa Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxammed ow sallallahu alayhi wa sallam waxaanu kuu soo dirnay oo keliya inaad u tahay unka oo dhan naxariis. Bal nabigaaba sidaa caddeeyey sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ayuha annaas innamaa ana raxmatun muhdaa, dad yahow waxaan ahay buu yidhi naxariis ilaahay soo hadiyeeyey sallallahu calayhi waalihi wasallam. Qofka daaciga gabadha daaciyadda waxaa laga rabaa markaa markay dadka diinta ugu yeedhayso ama ay diinta barayso ama ay diinta u sheegayso inay naxariistu ka muuqato sidii nabigeenu ahaa sallallahu calayhi wasallam. Wamaa arsalnaaka ay ayuha arrasuulu maa arsalnaaka bihada addiin alxaniif wa huwa diinu alislaam, diintan wanaagsan kuulamaanaan soo dirin ilaa min ajli an takuuna raxmatan lilcaalamiin, inaad uunka oo dhan naxariis u ahaato mooyaane. Jinka iyo insiga, xayawaanka, makhluuqaadku Allah abuuray oo dhan nebigeenna Muxamedihi sallallahu calayhi wasallam naxariis buu u ahaa. Waxaana ina tusinaysa mawaaqiftiisii iyo dhaqanadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa naxariis buu ahaa, haweenkiisa naxariis buu ahaa, cadowgiisa naxariis buu ahaa rasuulku sallallahu calayhi wasallam, xayawaanka naxariis buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam naxariistaasuu ku suntanaa. Walidaalik baa Allah subxaanahu wa tacaala markuu sifeynaya rasuulka wuxuu yidhi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum, naxariis sababteed xagga ilaahay ka ahaatay oo rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku abuuray ayaad ugu dabacsanaatay asxaabtaada. ولو كنت فظا غليظ القلب لم فضوا من حولك, هدي أذهان لهي مد قلفسا أو قلب يسو إنجكسن يهي داد كان هدا كو حيرا كو سو دو نفتو ده كو بحيني ويكاك ليا إلها ينبى رسولك لقود عليه الصلاة والسلام. وحد أبتهين نبي قينا عليه الصلاة والسلام أصحاب تصدوها waad ka wada dharagsantihiin siday ku ahaayeenna waad ka dharagsantihiinoo rasuulka sallallahu calayhi wasallam dagaalkii Uxud markii ay muslimiintu amarkii nabiga diideen sallallahu calayhi wasallam ee waxoogaa hasiimada iyo jabku ku dhacay muslimiintii, dad fara badan baa nabiga u noqday gaashaan ay warmaha iyo seefafka iyo seefaha iyo leebabkaba ay isaga dhigaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. arintaasina waxay ka turjumaysay
jacayl ay nebiga jeclaayeen. Jacaylkana waxaa keenay naxariistii uu rasuulku sallallahu calayhi wasalam uu asxaabta tusay ee uu kula dhaqmay sallallahu calayhi wa aalihi wasalam. Ikhwani fillah, wuxuu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariis dhammaystiran, wuxuu la yimid diin ay ku badbaadayaan adduuniya aakhiraba. Wuxuu leeyahay saaxibu lkashaaf, liannahu jaa'a bima yuscidhum in ittabacuu, wuxuu la yimid wixii liibaansiinaya haddii ay raacaan. Waman khaalafa walam yattabic fa innamaa utiya min cindi nafsihi, qofka rasuulkaa khilaafeen raacinna naftiisa unbaa looga yimid, isaga unbaa kaasi iskhasaariyey. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama, kuwaasi waa kuwii naftoodii khasaaray, ayuu allah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa aynu waxoogaa isyar tusaynaa qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu naxariisanayay kow asxaabtiisa, labo haweenkiisa, saddex cadowgiisa, siduu ugu naxariisanayay ayaynu arkaynaa. Waxaad og tihiin maxabada, raxmadda iyo naxariista nebigu calayhi salaatu wasalaam may ahayn oo keliya mid asxaabtiisa ku kooban, balse waxay ahayd mid gaadhay dhammaan cadowgiisa iyo nasteexiisaba. Nin baa iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuba ay masaajidkii fadhiyaan, ayaa nin reebaadiye ah intuu sare kacay ayuu qayb masaajidkii ka mida ku kaadshay. Badda u fiirsada raxmaddiisu halkay gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. ninkii intuu ka yar kacay majliskii ayuunbuu meel ka mida masaajidka oo aan ka dheeraynba uu ku kaadshay. waxaa ku qayliyey markiiba asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo kor ugu dhawaaqaya codka oo kule war ka daadahaya. rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wardaaya kaadidaha ku jarina, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. hadda ninkaasi wuxuu ku kaadshay waa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. haddana naxariistiisii waxay keentay inuu u diido asxaabta inay hadalka ku adkeeyaan, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu dadka ilaahay jeclaysiiyo oo uu diinta jeclaysiiyo oo ay arkaan naxariis burqanaysa, kadibna ay ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan oy ilaahay jalla jalaaluhu u dhowaadaan. ninkii markuu iska dhammaystay ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, meeshiisiina wuxuu amray in waadaan biyo a lagu shubo si ay u daahirto. ina masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma gogolanayn, camuud buu iska ahaa. rasuulku waa u yeedhay wuxuuna ku yidhi, masaajiddan waxaa loogu talagalay in ilaahay lagu xuso, salaadana lagu tukado, qur-aankana lagu akhriyo, qaaduuraadka iyo kaadi looguma talagelin. ninkii wuu yaabay, wuxuu arkay mucallim ay naxariistu ka burqanayso, bal waxaa la sheegaa inuu intuu duceeyey uu yidhi, ilaahow aniga iyo nebi muxammed oo keliya, allahuma salli calaa muxammed, ilaahow noo naxariiso, ilaahow noo naxariiso. ilaa markii dambe uu rasuulku ku yidhi, naxariistii ballaadhnayd ayaad soo koobaysaaye kadaaba, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. walaalayaal, hadihi hiya raxmatuhu sala allahu calayhi wasalam, taasi waa naxariistiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. wuxuu habeen iyo dhadaadba rasuulku ku fikirayay ummaddani inay badbaado, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rabbigii ku yidhi, falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim, waxaa laga yaabaa inaad naftaadaba ku halaagto kuwan raadkooga, si aad sida aad isugu hawlaysa inay ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. bal rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ina xasuusiyey inuu si gaara uu mu'miniinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam raxiim ugu ahaa. suuratu tawba aakhirkeega, markuu rasuulkiisa ammaanayay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum caziizun calayhi maa canittum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. xaqiiqo ahaan dad yahow, waxaa idin yimid buu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala rasuul oo naftiina ilaahay ka soo saaray,
അല്ലാഹു അക്ബർ ഓ അസീസുൻ അലൈഹിമ അനിതും മശഖദീന വഹി ഇദിൻ ദിബയാ കു അദക റസൂലുക അലൈഹി സ്വലാത്തു വസ്സലാം ഉഖദം ഖനയ ولذلك وحد قرن سابر توله مركه ليسكو يمادو لقتن هي لقاوين هي انبيدي الى هي مد والبا عذر دارنيو رسولك و هو اورنيا امتي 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 اله امتي اذا يبد بادي اله امتي اذا يبد بادي هدا اد انبيدي اورن مد والبا مد والبا عذر دارنيا هذا الكدد كاس ما نتوا محي اللهم سلم سلم إله النبت بادي إله النبت بادي رسولك نوح ليه هاي أمتي أمتي إله أمتي إذا إيبت بادي الله أكبر وحاها الدبر دون در ريستي قفك النحريستا كقضاء أي دون در ريستي نبي عليه الصلاة والسلام هوين كي سؤون نحريساني الصبو أركي رسولك عليه الصلاة والسلام إن هوين كلفتو ده هوين كيسا ay ku dhici karaan wixii dumarka ku dhaca haday tahay hinaase iyo haday tahay inay arhoodaan oo aradaasina ay keento inay ku kacaan acmaal aan u cuntamin guriga nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam bal hadda qisadan dhageysta gurigii caaisha la fadhiyaa waxaana fadhiyay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii intii saaxiibadii ahayd ugu mudnayd iyadoo halkaa la fadhiyo ayaa haweenka nabiga guryahoogu way isku dhawaayeen haweenadii Ummu Salama ahayd ayaa cunto khaadimkeegii u soo dhiibtay iyada oo rabta inay ku caawiso Aisha martida nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam in la suriyeeyo dumarkana waa iska taqaanaano xaggaasi lagama maro guri kala cunto laga keenay arrimahaasi way ku yar adag tahay adigu Aisha mar alla markii uu khaadimkii cuntadii la soo galay ayay gacanta kaga dhufatay rasuulkuna meeshu fadhiya sallallahu alayhi wasallam arintaasi waxay keentay inay xeeradii intay dhulka ku dhacdo ay laba kala noqoto oo meeshii loogu tala galay cuntada in la dhigo in xeeradii intay laba ugu kala dhacday cuntadiina ku daadatay mowqifkaasi aadka u adag leh ee nabiga sallallahu alayhi wasallam uu joogo maxaad u malaynaysaan inuu sameeyay maantase ragga waqtigan jooga haddii sidaa islaantiisuba ay ku sameyn lahayd muxuu sameyn lahaa waxaan ka warramayaa naxariistii nebigu uu haweenkiisa u naxariisanayay waxa ay tilmaameen ruwaadu nebigu calayhi salaatu wasalaam caaisha ma huruufin ma caayin uma caroon balse wuxuu gudagalay cuntadii meesha ku daadatay iyo xeerad nintu isku soo qabto inuu weliba u cudur daaro oo asxaabtiisa ku yidhaahdo gaarat ummukum gaarat ummukum hooyadiin baa hinaastay hooyadiin baa hinaastay balaama kugu dhaarsha naxariista u fiirso hooyadiin baa hinaastuu ku yidhi si aan asxaabta laftooduba aanay caaisha uga hadal oo maadaama hooyadood ay tahay hooyana dee qofkii xishoonayay ma hadal qaado hooyadii waxbana kama sheego caaisha khaadimkii meeshuu taagan yahay xeerada keenay nebigu bal u fiirso sallallahu calayhi wasalam sida uu xataa dumarka laftooda u kala ilaalinayo si aanay isugu calool xumaan khaadimkii markiiba ma dir rasuulku calayhi salaatu wasalaam joog buu yidhi caaishana wuxuu ku yidhi uun xeeradan dee Ummu Salama lahayde u soo kafal qaybtii kale waa laga dhaafay laakiin de xoolihii bani aadamka way Ummu Salama iska leh way soo kafashay xeeradii oo dhammaystiran baa khaadimkii loo dhiibay Ummu Salama waxba warkama haysa waxaa dhacay oo dhan waxaa soo dhan waa maxay waa naxariistii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kale maanta hadduu noqon lahaa maxaa wuxuu odhan lahaa yah noocaasaan haynaagu odhan lahaa rag taasaanu guriga ku haynaa dee oon dadka ka haynaa innaa lillaahi وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ إمسا عبرايا أو رقوة كعبرايا إمسا كلمات يرو كليا لغو فري إمسا دمر كوغا فرين كاي فريا كدقا بيا لعبا يو أوكالي مدوا وحو أرانا يا إسلام تايدي أيا وحان كحري وحان كؤري هدي أن جات كدين وايا واد فرات تحي والكوار والمحايا لجات كالاقالي oridiisi ubad ku haysay ayuu balwadiisa ku xiray haddana jaadkii buu ku noqday marka hadhow wuxuu rabaa in cudurdaar buu rabaa uu leeyahay maxaa sameeyaa sidaasana jaadkiina waa ku noqday hadda islaantii way ka faratay marka
sidaad islaantaada halkaa u geynaysaa? Haddaba walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay naxariistiisu ahayd, bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka ku tusay naxariista ficil, isagoo ku tusay, haddana wuxuu lahaa irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War dadka dhulka dul jooga u naxariista, dadkoo keliya ma aha, wixii dhulka allah ku abuuray u naxariista, ilaaha samaawaadka ka sarreeya idin naxariisanaya. Bal wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam arraaximuuna yarxamuhum raxmaan, dadka naxariista allaha raxmaankaa u naxariisanaya. Haddaba inaynu dadka u naxariisanno oo naxariistana aynu nafteenna ka bilowno, nafteenna u naxariisanno, diyaar ma tihiin? Mustaciidaad? ilaahay ay naga aqbalo, aamiin dhaha. Eega qisadan cajabta badan leh. Dagaal baa lagu jiraa. Nebiga waxaad og tihiin, gaaladii intay isugu habar wacdeen ayaa mid walba wuxuu rabaa inuu dilo, magacna uu ku qaato, yidhaahdo muxamed baan soo dilay, allahuma salli calaa muxamed. iyadoo asxaabtii ay har galeen oo nebiguna geed uu hoos fadhiistay, seeftiisiina geedka uu suray, ayaa indhaha uu isku qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo waxoogaa yar hurdoonaya. nimankii haddaba lacagta rabay inay qaataan oo nebiga dilistiisana ay magac ku yeeshaan, mid ka mid ah intuu yimid oo gaal ah ayuu seefti intuu galka ka saaray ayuu rasuulka ku qabtay sala allahu calayhi wasalam. markaasaa wuxuu ku yidhi yaa iga kaa celinayaa? nebigu sala allahu calayhi wasalam maadaamuu yahay addoon qalbigiisa rabbigii soo dirsaday ku xidhay, oo daqiiqadna aanu rabbigii qalbigiisa ka maqnayn, oo ilaahay in badan xusaya, oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jacaylkiisiyo maxabadiisiyo weynayntiisa qalbigiisa tafay ka tahay, oo mar walba xasuusan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dardaaran kuu siiyey nebiga, wuxuu allah yidhi fatawakkal cala allah, ilaahay tala saaro, watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut, rabbiga nool ee aan dhimanayn tala saara nebi muxamedow sala allahu calayhi wasalam, oo mar walba xasuusan watawakkal cala allahi wakafaa billaahi wakiila. ayaa ninkii markuu ku yidhi nebiga yaa iga kaa celinaya, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam allah, allah baa iga kaa celinayay. ninkii maxaa ku dhacay? ninkii seeftii baa ka dhacday, allah baa iga kaa celinaya markuu yidhi seeftii uunbaa ka dhacday ninkii. nebiguna seeftii uunbuu qaatay, ninkii uunbuu ku qabtuu ku yidhi adiga yaa iga kaa celinaya imanka? ma gaal baa ilaahay xasuusa? ma gaal baa gaal khamrigii ka buuxo oo zinadii ka buuxdo oo balaayo baas ku jira rabbi siduu u xasuusan baa mushriga? mar alla markuu nebigu seeftii ku qabtay wuxuu yidhi waxaad noqotaa dadka ka ugu wanaagsan noqo oo iska kaydaabu, ku yidhi war yaa iga kaa celinaya, kun khayra annaas, buu yidhi dadka ka ugu fiican noqo. markaasaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hay haddaba ma islaamaysaa? may buu yidhi ma islaamayo. islaamku qasab maaha, diintan qofku allah subxaanahu wa tacaalaa uu la doono ayuu ku soo hanuuninayaa. diintuna qasab kumay faafina, waxay ku faaftay akhlaaq iyo naxariis bay ku faaftay. dadka yidhaahda seef bay ku faaftay, bal qisadan ha u fiirsadaa nebigu isagaa maanta ninkii gacanta ku haya, asxaabtiisii waa wada qisadii markii la arkay wuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. wuxuu ku leeyahay ninkii waxaad noqotaa dadka ka ugu khayr badan noqo, laakiin ma islaamayo, waxaanse ballan kuugu qaadayaa dagaal dambe oo aan kula soo galayaa inaanay jirin. nebigu wuu iska daayay calayhi salaatu wasalaam. asxaabtiisii buu u yeedhay, wuuri bal kaaliya ninkani seeftiisii buu qaatay, yaa iga kaa celinaya buu igu yidhi, allah baan ku idhi. markaasay seeftii ka dhacdo waxaan ku idhi yaa iga kaa celin, wuxuu igu yidhi waxaad noqotaa dadka ka ugu wanaagsan. ogaada ninka waan iska daayay, waxba yaan loo geysan. ninkii wuxuu samayn jiray ma garanaysaan? markuu tolkii ku noqday wuxuu odhan jiray waxaan idinka imid dad kii ugu fiicnaaye alla abuuray subxaana watacaala, laakiin da hanuunka yaa bixiya? ninkaasi mu muslimay maya, hanuunka yaa bixiya? allah baa bixiya subxaanahu watacaala. ilaahay baa ciduu doono hanuunka siiya. waxay qisadaasi inoo tilmaamaysaa
نحرستي النبي صلى الله عليه وسلم ونحرسني حتى عدو جيسا ما أنت منصب له وعيدا وته ومضحه هدين نسيت وقول لها ببتبادل لها بعض مالين إنسان وأمي جالك كموس كيان هدان لدينا مركبة أن لقول فن أو أن نفط لقى قادم جالك كموس كيان حد أكتين ولا ريال نبي جينا محمد عليه الصلاة والسلام نحريس تاسي وحو ضاني إني ولا قادة عتكستة حتى وحالينا فري مركين وحجو رعينه إني نسين حريس لأجو رعنه وقفكم مركو وحجو رعيه كو إنونا مديدة وكجو رعي النافك عنو تسين لبو مديد بلا عفا إن عنو النافك كوكر كرين بل سأو مديدة صاص فيسته oo iyadoo markiiba neefka nafta ka saareysa oo markaa ku gowraco waxaan ku soo gabagabeynaya bal wiil kan dhalinyarta u fiirsada iyo wuxuu sameeyay nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ashaabti way hareer fadhida wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow waa nin dhalinyar ah waxaad ii ogolaataa buu yidhi zinada inaan zinaystaan rabaaye ii ogolow الله أكبر رسولك عليه الصلاة والسلام وهذا وفرين وذه أدونك إلهي وصو صاري إن فاحشد الزنا يوحي لها المال أدونك لغا ترتره ما دام وفول حما إيا عذر إيا بلا إيا باسا ورطه إيا النصب كويس كدر سما لكن نكرنا ليرتئه هو دي سيبا وحي كانتين رسولك ويدستوكو إلى هذا زنا يأقلو رسولك ننك يرى معاين ومن عرون بل سوء عقل عليي تاسنا وحي كتسنسا نحريستي نبي قلبي سكب وحدي صلى الله عليه وسلم إيا إنو ضدك بريي إساق أو نحريس كبر يدين ترجع لي سينية وحكوية لديكيستا وحكوية رسولك عليه الصلاة والسلام إن الزناي ستضربتها أتحبه لأمك هو يدا إن لغا الزناي استمتع الشهي ما نبقى جعله إذا لغا الزناي ميبو رسولك لا يمجعلي وحكور رسولك عليه الصلاة والسلام أفتحبه لابنتك إن أنت هذا ما أجعش إن لقزنا يستو ميبو يلي وحو يلي ولاشا إن لقزنا يستمجعش هاي إددا إن لقزنا يستمجعش هاي هبر يرتا إن لقزنا يستمجعش هاي يرتم حولي ميا مجعلي رسولك وحو يلي سدا صوك لأم باني ضدكنا وجعلين إن هو يدود لغزينيستو أو قبله لغزينيستو أو إدوين كود لغزينيستو أو ولاله لغزينيستو يركي يوحو سمييي أفير صدا إنتا وحي كدن بي يمركو أركي إنو خلط كجرا يركي ياري مركو إس أركي أيا النبي وحو قدري صلى الله عليه وسلم إنو قعنتي سلابتي سأو كسار ويل كير أو أدعي رسولكو كيدا هذا اللهم اغفر ذنبه إله ذنبي سداف وطهر قلبه قلبي سنا إله طاهري وحص فرجه حب كيس ترن كان إله إلالي يركي يرى ما ننتي وحي كدن بيسي لما أرق يسغو الضمر فيرين أيام هل كان محوكو قاري نحريستي رسولك ونحريستي صلى الله عليه وسلم ما أنت هدي لغو أرن لها ساسو كالين الشيخ هدي لغو أرن حلقة يا بينو كحناق لأرن لها مجرم باتهاي دنبيلاتهاي بلو حادكو هاد لسأل لا رسولكو وحو أي مدد كان إنو النار تكبت باديو إنو عقل عليو إنو نحريستا تصيو إلهي سبحانه وتعالى كوي نحريستا كعانا مالا الله ينقدقو حالو كفاية دي سننا ولا ريال ما دامو ليدين كويري دعوة دائية دين تكشغي ما دامو ليد كويري وعن كفاية دي سننا أولا أن النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للناس كلهم مسلمهم وكافرهم نبي قلنا حريس بوءها دتك أوردن مسلم كوغا يقالو دو دبا حريس بو نبي قلنا عليه الصلاة والسلام دقال كي فتح مكة مركو نبي قلنا مكفرتي نمان كي مكة كسو عيري رسولك وحكست كسمي وكي اسكسامحي كي يلي اذهبوا تقع فأنتم الطلقاء مركو الدعوة الطائف كي نبي عليه الصلاة والسلام الرات رات طائف أي نبي كود درين دتكي والوالناي عرورتي قمديه سديق كي عي وكي ملك جبريل أو ملك بوروه الله سعود كي يري حداد دونتو لابدان بوروت بان اسكوكي نسائي صدا أي كوهلاك سمان نبي كي ديدي صلى الله عليه وسلم
isagoo u baahnaa dadkaasi in laga argoosto. Laakiin muxuu yidhi, maya, waxaan rajaynayaa buu yidhi ilaahay inuu dhabaradooda ka soo saaro dad ilaahay caabuda oo aan u sharig yeelin. Innaga maxaa laynaga rabaa ikhwaani fillaah? Waxaa ummadda waajib ku ah inay nebigaa ku dayato, khaasatan cidda dadka wanaagga faraysa xumaantana ka reebaysa. Hooyooyinku guriga ha ka bilaabaan, caruurtaada si naxariis leh wax ugu sheeg, si naxariis leh wax ku bar, si naxariis leh wax ugu diid, si naxariis leh wax u amar. Jaarkaaga sidaasoo kale, ciddii kugu khaldanta suuqa markaad isugu timaadaan, naxariistu ha ka muuqato oo ha noqdo suuqaasi suuqii muslimiinta oo kale ah, oo xasad aanu jirin, oo laysku hagar baxayo, oo sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jir keliya laysku yahay. Waxaa la rabaa in naftaada aad barto naxariista, kii baaha inaad aragto naxariis daraaddeed aad markaasi gacanta wax ugu taagto. Waayo nebiga sallallahu calayhi wasalam waxay naxariistiisu gaadhay heer cid alla ciddii tiraada wax siiba aanu rasuulku u diidinu siiyo sallallahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ilaahay ha inaga dhigo kuwa naxariista nebiga ku dayda, diinta qiimaha badan leh ee naxariista ina baraysa, ee in laysku hagar baxo ina baraysa, ee in laysku naxariista ina baraysa, ee heer laga gaadhsiiyey qofka haddaad xumaan ku aragto inaad asturto. Man satara musliman satarahu Allah, qofka qof muslima astura Allah astura. Man nafasa can mu'minin kurba nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina dhibaato haysata ka fayda, dhibaatooyinka aakhiro ayuu alla ka faydayaa. Haddaba inaynu sidaa u dhaqanno oo dadka markaynu diinta barayno u naxariisanno, oo markaynu dadka diinta u sheegayno u naxariisanno, oo aynu naxariistaana guriga ka bilowno, oo jaarka aynu ku faafino, oo suuqa aynu geyno, mustacdiin insha allah, dembigeena allah dhaafo, ceebaheena allah asturo, camalkeena allah wanaajiyo, balaayada oo dhan allah inaga xijaabo, fitankoo dhan allah inaga badbaadiyo. ilaahay dadkii muxaadaraadkan soo qabanqaabiyey iyo dadkaa ka soo qayb galaya intaba dembigooga allah dhaafo, dadka baahinaya ee dad kale sii gaadhsinaya iyagana ilaahay dembigooga ha dhaafo, camalkooga allah wanaajiyo. subxaana rabbika rabbil cizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.